بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. ولاليال وحا أكسود تهدين إن كتشرنا بشا قدام بيسا سنة كيلو يقانو ديزمبر هذا هو وحا رمينا نيسو قد بيو دور حقيقوين كسابسا بشا ديزمبر إيه سنة كعصب إنو قسو فوت كلا مركو قوه الرسوين أكسوناتا حقيقة كواد وحا ويي إن نصارد أما كريستانك وحاو دبال دقانشان يلاتنك ديسمبر إن أي تايم مالنتي ودى شيء نبي عيسى عليه السلام مركا حقيقة كواد وحاوية مالن ودى شيء نبي عيسى لما يقانو سندك وواها بشي أي أهيد يا مالنتي أهيد عدي ما تقانو تاسوا حقيقة كواد حقيقة لباد وحاوية شان يلاتنك ديسمبر وحي أهان شرطي إن عيد أي عيد يترين تد يو كهريي دين النصارى دا وعبد يشري قرحة دا هي كواكب تيجي حدقها كواسو ده بلدك يشريشن لا تنكا ديسمبر إن أي تهاي مالنتي أي قرحة دا لا تي وأي إله كا من سنين والعياذ بالله أما قرحة دا أي أتكاتي وأي كأتكاتي مبدجي تاسو حقيقة دا كله حقيقة دا صدحات وح أي تهاي لما وحيالها ضدكو أي براكتيس كريان قرها النصارى دا هي أنت لفكر كأه een oo ay kamid tahay geedka christmas tree ga leeyahay geedkaas oo dusha laga qurxiyo xidig dusha laga saaro hadiyada la hoos dhigo een oo ah geedka nooc loo yaqaan sanobarka ee wadanka jarmalka inta badan ka baxa dhirta noocaas ah een iyada lefti geeduna diinta nasaaradu wax ay iyagu u leeyihiin oo u gaar ma waa wax ay ka soo gaadheen qoomam ayaga ka horeeyay oo ay ka soo koobi gareysteen een oo dadkaasina ahaayeen dad wathaniina oo mushrikiina oo beeginis ah oo ilaahay qeyrkii caabudu jiray ay ka soo koobi gareeyeen imikan iyaga ayaa sameeya muslimiinta dad badan oo muslim sheegtaana ficiladoodaas oo kale ay la yimaadaan taasina waa xaqiiqo kale oo jirta xaqiiqada kale jirta waxa weeye in diinta nasaarada een ay markaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelahay diimihii iyada ka horeeyay iyo dhaqamadii iyo caadooyinkii dadka ka horeeyay inay qaateen waliba khaasatan dhaqamadii ay lahaayeen dadkii reer Yurubka ahaa ee dowladdii Roomaanka ama Roman Empire imperatoriyadii Roomaanka iyo dowladdii Farisiyiinta ee Majusiyada dabka caabuday jirtay inay waxaas oo dhan raad iyo saameyn weyn ay ku yeelatay dabadeedna ay qaateen dhaqamadoodii saa awgeed bay Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay yudahi'una qawla alladheena kafaru nasaarada iyo yahuuddu waxay ku daydaan qoom ayaga ku horreeyo gaaloobay oo mushrikiin ahaa ayay ku daydaan oo isku shabahan ilaahay baa taqris tabaaraka wa ta'ala xaqiiqada kale jirta waxa weeye nabi ciisa calayhi salaam een xilligan ay leeyihiin uu dhashay een sida ku taala kutubtooda ama kitaabka bible-ka sida ku taala een nabi ciisa calayhi salaam markuu dhashay waxa soo degay malaa'ig malaa'igtaasi markaa waxa u timi niman qoysaara oo adiga raaca xilli habeena marka xilliga habeenka ah een iyagu adiga raacaya ayay malaa'igtii ugu bishaareysay tiri waxa dhashay boqorkii adduunka deetana nimankii adiga jirada ahaa ayaa u tagay marka wax weeyaan een nabi ciise iyo hooyadii een oo marka ilmo yar ahaa waxa dhacdada lagu sheegay kitaabka Luke la yiraahdo oo ka mid ah kutubta anajiisha een bible-ka dhacdadaas waxay tilmaamaysaa in malaa'igtu u yimaadeen xilli qaboobe ah ama xilliga maaragtay December waa xilli aad u qabow waa xilli adduunka qaybo badan oo ka mid a uu baraf uu helo habeen ka waran iyagoo adhi raacaya Falastiinna waxay ka mid tahay meelaha qabow ee barafka hela marka xilliga barafka waxaanu ogsoonahay inaanu caws ku soo bixin waxaanu ogsoonahay inaanu dhir midhalih aanay jirin waxa kaloo cajaayiba sideeba habeen ay dad adhi jiro ah adhi u raacaan taas waxay caddaynaysaa in nabi ciise calayhi salaam kow aanu dhalanin xilliga marka laga duulayo kutubtooda waxaa ku taala ama in qisada ay soo wariyeen ee ay sheegayaan in adhijiradaasi u tageen nabi ciise inay been tahay waa labada midun laba kala daran midun bay dooran inay qisadu been tahay oo wax jirabaanay ahayn iyo in xilliga iyo zamankaas aanu nabi ciise dhalanine xilli ay suurtagal tahay inuu adhijir habeen ku raaco bannaanka oo caws uu leedahay dhulku uu caws leeyahay oo midho leeyahay ayuu dhashay waa haddii qisada iyo riwaayadiisa loo soo wariyay ay sax tahay weeye xaqiiqada kale jirta waxa weeye sanadka cusub ee isagana loo dabaaldego
isaguna waxa weeyaan waa sanam la caabudi jiray oo mesela bisha ugu horeysa sanadka cusub ee leedahay January waxa ka soo jeeda sanam ay gaaladii reer Yurub ku caabudi jireen oo la dhigi jiray Janos sanamka waxa la dhigi jiray Janos sanamku wuxuu lahaa laba waji waji xagan u jeeda iyo waji xagan u jeeda wuxuuna u qaabilsanaa way dhigi jireen waa ilaaha noo qaabilsan albaabada iyo iridada iyo geedheerka iyo wadooyinka dariiqyada iyo surimada ay u qaabilsanaa taa macnaheedu waxa weeyaan bisha koowaad ee January loogu magacdaray dabaaldega loo dabaaldego iyaduna waxay sheegaysaa inay tahay wax mushrikiintii berigii hore ay sameen jireen iyo sanamyo ay caabudi jireen guud ahaanna markaad eegto dhammaan bilaha miilaadiga ah markaad u fiirsato waxa weeye waa sanamyo ilaahiye ay caabudi jireen iyo sanamyo ay caabudi jireen xidigaha magacyada loo bixiyay Mars, Jupiter iyo Pluto iyo Neptune iyo waxaas oo dhan waa maxay weeye ilaahiye ay caabudi jireen oo sanamyo aha wiigaga Monday iyo Sunday iyo Saturday waxaas oo dhan iyaguna waa maxay waa sanamyo ay caabudi jireen maalintii qoraxda maalintii dayaxa maalintii kada wakada marka waxa weeyaan ayaamahaas iyo maalmaha iyo wiigaga iyo bilahaas oo dhan waxa loogu magac daray asnaam iyo sanamyo ay caabudi jireen gaaladu ay caabudi jireen marka cala kulli xaal waxaan leenahay dadka walaalideena muslimiinta nasaaradu way og yihiin kristaanku wuu og yahay wayna garanayaan wadaadadoodu in ciidda ay u dabaaldegaan ee sanadka cusub iyo dhalashada ciise masiix inay intuba ay tahay been iyo been abuurad diintooda soo dhex gashay iyo bidca soo dhex gashay oo deetana ay iska qaateen bale waxaaba dhacday qiso cajaayiba baaba jirto nin la dhihi jiray Pauls ayaa qarnigii saddexaad ilaa qarniga afaraad markuu arkay in dhalinyarada dadka nasaarada ama dadka haysta diinta kristaanku in ay ciidaha marka gaalada dadka wataniyiinta ahi ay sanamyada ay caabudaan awgeed maalinta maadaama ay ciid tahay inay lacag badan bixiyaan deetana dhalinyaradii kristaanka abaa ridoobayo maalinta waxay banaysteen khamriga waxay banaysteen tumashada waxay banaysteen wax kasta oo xaaraana deetana wadaadkaas uu fatwooday in maalinta laga dhigo maalintii uu dhashay ciise masiix oo laga dhigo maalintii mushrikiinta iyo wataniyiintu ay caabudi jireen sanamkooda oo ay u ciidi jireen inay noqoto maalintii dhalashadii ciise masiix fa subxaanallah u fiirso yacni fatwada qariban ee uu fatwooday wadaadkaasi walciyaadu billaah ilaa haddana way ku dhegan yihiin marka arrinta waxaan ma u jeednaa un culimadooda iyo marka wadaadadoodu way og yihiin wayna garanayaan bale wadamada qaar ayaa laga mamnuucay in laga loo dabaaldego dhalashada ciise masiixa iyo sanadka cusub oo ay ka mid yahay wadanka Maraykanka waa laga marbaa jirtay laga mamnuucay oo ay wadaadadoodu fatwoodeen inay tahay ciiddii maaragtay dadka beeganka ama dadka la dhaho mushrikiinta iyo wataniyiinta ee sanamyada iyo asnaamta caabudi jiray isku soo wada duubo waxani waa wax laga keenay waxaa laga keenay maaragtay qoomam hore oo ilaahay ka kufriyey kuwan iminka joogaana waa qoom alle ka kufriyey muslimiinta haddaba raacisa baan la hadlayna muslimiinta ficiladoodo kale la imanayse ee geedkii marka wax weeyaan christmas treega la dhahdo geedka christmaska gurigooda hortooda dhigaya ee qurxinaya kuwa marka hadiyadda hoosta geedka hoostiisa dhigaya kuwa marka wax weeyaan odayga la dhahdo santa claus ama saint nicol iyo papa noel ee gadhka cad ee maryaha cascas ee maaragtay xidhan ee hadiyadaha la dhaho wuu keenaa kuwa ficilada noocaas oo kale sameynaya waxaan leenahay waxaad ku dayanaysaan idinkuna qoom hore oo gaaloobay yudaahiyuuna qowla aladiina kafaruu qoom gaaloobay bay nasaarada iyo yuhuuddu ku daydeen idinkuna sidaasoo kale ayaad ugu dayateen qoom hore oo gaaloobay way nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam la tatabicanna sanana man kaana qablakum walla waxaad raaci doontaan tallaabo tallaabo waxaad u raaci doontaan qoomkii idinka idinka horreeyey haa shibran bishibr taaka taako tallaabo tallaabo ayaad u raaci doontaan xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuhu xitaa hadday galaan god mascagalay lugalay ama mascagalay godkeeda markay galaan waa ka dabagelaysaan rasuulka waxaa lagu yidhi yaa rasuulallah ma ahlulkitaabka deetana wuxuu dhahay nebigu oo waaya haddaa yaa kale ka hadlaya ahlulkitaabkuna waa yahuudi iyo nasaarada marka kuwaa waad raad raaci doontaan ficil kastay sameeyeen waad la samaynaysaan sida u dhaqmaan waa u dhaqmaysaan ciiddooda iyo dabaaldegooda waa la dabaaldegayaa wahaakada wasadaqa rasuulullaahi rasuulka alla run buu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh iyagu diintooda markay ka gaaloobayeen qoom horo ka gaaloobay bay ku daydeen
kuwa iminka muslimka sheeganayaan iyaguna waxa weeyaan way ku dayanayaan ilaa ay shirkiga iyo kufriga ay ku dhacayaan wal iyaadu billahi rabbil alamin wa nasalullaha salaamata wal aafiya ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa walaaladeeda muslimiinta ahow hadii ay hadiyad lagu siiyay oo gaaladu had iyo jeer ala maalinta ciida een hadiyaday bixiyaan ciidooda christmas waxay bixiyaan hadiyado lacag ah ayaa la bixiyaa marka dadka qaatay kuwii aan qaadanin wax leena war ha qaadanina way waa wax magac diin lagu bixiyay ee waa wax lagu bixiyay magaca masiixa ama magaca maaragtay in the name of jesus magaca jesus lagu bixiyay marka inaanad qaadanin weeye haddaad laakiin qaadatay oo jahli uu ku hayay xoolaha hadaba ha isticmaalin waxaad ku bixisaa meelaha danta guud ee caamka ah ee maslaxadda ummadda oo dhan ka dhexaysa weliba ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qoyskaaga ha u dirin ee meelaha masaalixda caamka ah ku dir lacag xaaraana bay noqonaysaa marka meelaha lacagta xaaraanta wax lagu bixiyaa waxyaalaha danta guud wadooyinka cusbitaalada ceelasha iyo wixii lamidka والله تعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته